m xarumaha jaamacadda s u waxaa ka qabsoomay doorashada hogaanka midooda ardayda jaamacadda s u doorashadan oo ahayd mid sanadkiiba mar dhacda laguna doorto hogaanka ardayda iyo jaamacada s iu ugu talagashay in ardaydaasi ay ku bartaan nidaamka maamulka iyo hogaaminta doorashadan oo u dhacday si daahfuran oo qof iyo coda ayay ardayda cudadkooda siinayeen musharaxiin u kala tartamaysay xilalka gudoomiyaha xogeeyaha midooda ardayda jaamacadda حل حجية وح أطر تميل لبم الشرح ميمون نوح محمد ينعي إبراهيم وحين عضتك سدن ميمون نوح محمد وحي هشيلحني سدح بي لي هالكا نيمانا اي هشيل صدني لي لي بي افر وحالا هل كوكي ها ميذوغ اردي شام عاد اس اي يكوكولي stay نوح محمد هل كوك دومي كيان كمدوغ ارددا وحاوتاجنا هالمشرع اوكليا من اجل ان ادكولاتر تنتي سدى درادد وحاك دومي كيان كا ميذوغ اردي شام عاد اس اي يو محمد محمود كومي هل كوك دومي ها أرضي اردي شام عاد وحاكوتر تملاو مشرع عبد الله إبراهيم عمر يا عبد شكور محمد محمد وحين عرضك أكل هلين عبد الله وحى وهلين لحدن نبيع الشن بقول كيبة هل كعبد شكور وهلين صدني نبيع نبيعشان وحنا سيدا سيقدوم يها مذوق أردد كام عد وقول عبد الله إبراهيم عمر أنت أكيد بحك المذوق ستنازل الجواب تكذب دي مشرحين تي هل كقطر تميسي أو أو يسوقهم بليسي جوش الدور الشذا هذا أنت يا أنت يا ولا شيء نعده وهم بليانا يا ما دام يحلك قاعدي سودا ويقولي يا مر لبات عبد الله عمر إبراهيم وعلي هاي وعلي هاي ساحب إلهي حلكاس أكو قولي إن شاء الله تعالى نحرجني وحيت عليه تصالب هنا المحل هذا عندي بكوا ذهلي دونه حبيت قربي سو استعجي inaan halkan soo istaago ee sababtoodu ay ahayd iyo dhammaan ardaydii saakay u soo xaadirn inay codkooda dhiibtaan xilligan habeennimadan eeshanta saac la sii maraayana halkaan u taagan sidii ay farxadda noola qaybsan lahaayeen salaan kadib caawa farxaddeeda lama soo koobi karo caawa waxay inoo tahay haween taariikhi ah waxaan yeelanay hoggaan kii sideedaad ee midooga ardayda jaamacadda s aiu caawa sidoo kale waxay taariikhi u tahay xisbigeenna oo maaragtay kwada guuleystay dhammaan kuraastii usoo tartamay sidoo kale waxaan ka codsanaynaa walaashay nacimo iyo walaalkay cabdishakuur in maaragtay midooda sideedaad ay nagala shaqeyn doonaan oo garabkeenna soo buuxin do oo kasoo qeyb qaadatay qof walbao kasoo qeyb qaadatay waaa leeyay kun iyo koo jeer waa mahadsantihiin walaasheeni ciimana saaxiibbaan ahayn weligeen waa isla soo shaqeynay waxbadan yunionka hore waa iskula jirnay tanna waxawaaye waxaa leeyahay intaanba ayadaa garab isoo siisay sidaa ogtihiin guddoomiyaha ay xukuumaddiisu xilka kasii degayso mudane cali cabdi maxamuud iyo hormuud ku-xigeenka xafiiska arrimaha ardayda abuukar cali dhooley ayaa kalmado ku aadan waxqabadkii xukuumadda toddobaadkan ka jeediyey goobta cabdulaahi waa soo qaadeen waa u codayseen waa la ololayseen laakiin soomaaliyae sidai laogu yaqaanaa waxay tahay markii kursiga la geeyo inta badan saaxiibadaa in badanoo ka mida waa tagaan waa kala dhuntaan beliis beliis aan beliis ah ka dhuubanina cabdulaahi la shaqeeya sida loogu kula guulaystay codbixintii saakay ayaa u soo dareereen ardayda jaamacadda guud ahaan xilka xogeeyaha xafiiska midooda ardayda oo ay ku tartameen laba arday oo ay dhigata jaamacadda esayu waxaa loogu kala guulaystay sidai soo socota naciima ciise ibraahim waxay heshay codad gaaraya lix boqol afartan iyo sagaal cod oo u dhiganta soddon iyo li boqol soddon iyo lix dhibi afar boqolkiiba maymuun nuux maxamed waxay heshay kun boqol soddon iyo shan cod oo u dhiganta dhibiclix boqolkiiba sidaas awgeed maymuun waxay noqon doontaa xogeeyaha xafiiska midooda ardayda jaamacadda s au xilka guddoomiye ku-xigeenka xafiiska midooda ardayda waxaa isku soo sharaxay maxamed maxamuud kulmiye ma jiro murashax la tartamay sidaas awgeed maxamed maxamuud kulmiye wuxuu noqonayaa guddoomiye ku-xigeenka xafiiska midoogda ardada jaamacadda s au xukuumadda soo socota xilka guddoomiyaha guud ahaan codayntii saakii loo soo dareeray waxaa loo kala codayay sida soo socota gudoomiyaha laba murashax ayaa ku tartamay murashax cabdishakuur maxamed muxumad wuxuu keenay shan boqol toddobaatan iyo laba cod oo u dhiganta soddoniyolabadhibicshan boqolkiiba murashax cabdulaahi ibraahim cumar wuxuu keenay codad gaaraya kun boqol sideetaniyotoddobacod oo u dhiganta ixdanyotodobadhibicshan boqolkiiba sidaas aawgeed waxaa noqon doona guddoomiyaha sideedaad ee xafiiska midooda ardayda jaamacadda esayu cabdulaahi ibraahim cumar uanaaunaasbadsooy guddoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada maxamed xuseen tahliil oo bogaadiyey qaabka ay doorashadiina u dhacday sidoo kale waxa uu sheegay in ardaydai jaamacadda ay haystaan fursad ay ku bartaan nidaamka maamulka iyo hogaaminta rajaynaynaa xukuumadda la doortay ee xogayaha gudoomiye ku-xigeenka iyo gudoomiyahaba leh iyo maamulka ay soo dhisi doonaanba ayaguna inay noqdaan kuwo ardayda jaamacadda dhammaantood si wanaagsan ugu adeega kuwo ka rumeeya waxyaabihii ay ballan qaadeen marka ardayda ay hortagayeen ayaan rajaynaynaa inay noqdaan maamulka jaamacaddu mar walba wuxuu idinla garab taagan yahay waxallaale wixii aada u baahantihiin inaad dhaqaaqdaan waxaad ogtihiin ardayda haddaad tihiin inay idiin samaysay jaamacaddu maamulka jaamacaddu inuu idiin sameeyey miisaaniyad gaar oo aad leedihiin xafiisyo gaar oo aad leedihiin inad ku shaqaysaan la xisaabtan inuu jiro nidaam maaragtay sax oo lagu shaqeeyo marka taasina waxaa looga gol leeyahay ardaydu inay maaragtay yeeshaan kartidii iyo maaragtay wixii looga baahnaa inay iyaguna ku soo baxaan ardayda kalena ugu adeegaan safiya cismaan cabdulleh shabeelle t v muqdisho